بسم الله الرحمن الرحيم. وحين أن إيجن إكسامبر كيني لبعض وحين كسوق عدنينا سنبل كي هري وها بابليشن بوها كل كسنبل هو ريبا جروب ديتا جروب ديتا هي نكسوق عدنينا مركا إكسامبر كواح لينيري فاين سوسار دمين مين كسوسار هي سنبل standard deviation soo saar kulka n variance iska hadda laba sheegino waxa weeyaan oo square ka standard deviation ka iyo noqonaya si un balo soo saaraya midna waa square root kiisa oo kulka saasay kray n hadaba ima ka wax leena si table bayno hadda haysana table kaasi ayaa marka sayn ugu soo saari lahayn ayaa marka laga sheekeynaya kolka waxa tiifku xogaa kooban yahay egas oo marka maarta score-ki ama tiradiya iyo fo frequency-geediya labadaas marka ka kooban yahay waxaan marka haysana tirooyinka meesha kaaga muuqda oo bilmetan egas waa score-ski marka waxay noqonayaan 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 intaas waa marka score-ski oo waa tirooyinkii waxa marka yana marka frequency-ga mid walba baa la siiyo 2 iyo 4 iyo 8 iyo 4 iyo 2 gaasna iyaguna waxa weeyaan waxay noqonayaan marka frequency-yadu di weeyaan oo frequency-yadu ayaa marka noqonayaan kolka hadaba waxaan isticmaalaynaa formulada ka sheekeynaysa group data oo sambara oo formulada marka kugu taalo warqada formulooyinka page-ka hore ku yaalla tawatan baysa ayay noqonaysaa mid baad ogaanaysaa oo meesha n formuladaasi n ay tahay waxaynu ka dhignay sigma f oo markaa sigma f waxa weeyaan frequency-gii la isu geeyey ayaynu markaa formulada hadhow ka dhiganaynaa laakiin sidoo kale waa isku madwanaa si un baa logooda shaqaynaya hadaba solution-ka hadda adeegtid marka u horeysa waxaad la soo baxay saameynka minka waxaad ku soo dhigatay measures of central tendency-giyo group data isagoo ah halkaasaad ku soo martay marka maadaama uu yahay sample hadda waxaa la odhanayaa x bar baa la isticmaalayaa kolkaasoo waxaa xagga kale laga dhigayaa sigma x times f xagga sare waxay noqonaysaa sigma x times f ayay noqonaysaa oo waxaa la isku dhufanayaa tiro wal iyo frequency-geed baa la isku dhufanayaa waxaa loo qaybinayaa sigma f oo xagga formulada inkastay kugu taalo n sigma f ayaa marka waa isku mid oo waxaa la isu geynayaa frequency-yadii baa la isu geynayaa sigma f kolka maadaama sambar u yahay maarta wuxuu noqonayaa egas baartaasa la isticmaalaya marka sidaad ku aragtay calculation-ka waxaa markaa laysu geeyey tirawal iyo waxaa laysku dhuftay frequency-geedii haddaad halkaa eegtid waxaa laysku dhuftay tirawal iyo frequency-geedii oo bilmetal 3 iyo frequency-giisoo 2 yaa laysku dhufanaya 3 iyo frequency-giisoo 2 yaa laysku dhuftay tirawal iyo frequency-geedii ayaad markaa halkaa ku aragtaa in laysku wada dhuftay oo marka saa u raadid waxawaa tirawal iyo frequency-geedii marka saa isugu dhufatid ayaad markaa isugeyn baad u dhexdhexaysiinaysaa waa la isugee geynaya xagga hoosena waxaad ka dhigaysaa xagga hoosena waxaad ka dhigaysaa frequency-yadii la isugeeyey 2 plus 4 saasaa la isugu wada geeyey frequency-yadiina saasaa la isugu wada geeyey markaasaa intii sare markii isku dhufashadii iyo wixii oo dhan la isu wada geeyey totalkii boqolba inoo noqday 100 kaasoo noqday intii hoose markii la isugeeyey frequency-yadii la isu wada geeyeyna 20 bay markaa noqdeen haddaba isu qaybi waxaad isu qaybinaysaa boqolkii iyo 20-ka isu qaybi waxay inoo soo baxaya 5 baa inoo soo baxaya kolkaa wuxuu inoo soo baxay hadda miinkii bay nahayla laba waxbaa layna weydiiyeyo miin iyo sambar standard deviation ayaa layna weydiiyey marka hadda miinkii baa inoo soo baxay maxay harsan sambar standard deviation kiba harsan haddaba isagana tablka halkaa kugu yaala ayaad eegaysaa oo qaybisaa
frequency-ga ku xigaya waxa ku xigaya waxa ku xigaya ee marta deviations-ka ku xigaya deviations-ka oo la square gareeyay square scode ayaa hadana ku xigaya marka inta dhigatid ayaad ka baxdina frequency-ga ku dhufanaysa xaaladda u dambaysa square deviations-ka square scode ayaa frequency-ga ku dhufanaysa ka baxdina waa soo soo wada geynaysa korkaad soo soo wada geysatid ayaad markaa formuladii u imanaysa formuladii waa maxaya waxay sheegaysaa marka maarta standard deviation-ka sambalka oo esa markaa formuladii saasay u qoran tahay maadaama uu sambal yahay maarta sigma f t mid baa laga sii jaray intii sare maxay noo soo baxday waxay noo soo baxday 24 intaa hoosana waa 20 bay ahayd one ka jar korkaa 19 baa intaa hoose noqonaysa 24 iyo 19 haddaad isu qaybisid marka waxay noo soo baxayaa 1.263 square root-ka markaad soo saartid intaa square root-keedana wuxuu noqday korkaynu saddex decimal place kusoo koobno 1.1264 ayaa marka inoo soo baxayna taasina marka example wuxuu yahay maarta standard deviation-kii oo sambara oo weliba group data korkaa waxaad ka qiyaas qaadan kartaa maarta problems-ka warqada kugu yaala iyo maarta iyo exampleada ka shaqaysanba iyo processkaasoo kale la maraya korkaa taas baad ka qiyaas qaadan haddii la yidhaahdo marka maanta waxaynu kusoo koobi